kulanti wacana wanaagsan daawadayaal meel walba dafaaca caalamka ka joogtaan waxaan soo gaarnay hadii aynu xilliyadan oo kale ku kulmi jirnay hawada oo daawan jirteen barnaamijkeena murti iyo maada toddobaadlaha inagoo waqti badan hawada ku kala maqnay bal toddobaadkan iyo saddexdii su-aalood iyo halka iyo bulshada aan idin kala baxay daawasha aboon waan kugu soo dhaweynaa adeer marka hore barnaamijka murti imaad oo magacaaga igu bilaabay cabdisaciid axmed baalay waan ku dhowahay kahore maanta joogaa maanta jawgu aada buu wanaagsan waa habi aad jawgu maanta aad buu qabow yahayba okay aqoonyahan su-aal baan ku weydiinay waxaad ii sheegtaa hooyaa laba wiil wada dhashay hal maalin xataa isku daqiiqado labada wiil haddana mataana ma aha waxa weeye waa way soo kala horreeyeen di midma mar buu dhashay dee labada markaa wada dhasho maana anigu mataano aqaana ma mataano kala jir hooyo su-aal kale ku weydiinay waxaad ii sheegtaa magacii dhabtaa loo yaqaanay saxaabiga weynaa radiallahu canhu abu hurayra abu hureyra miyaana magacaaba ahayn aad weydiinaysa abu hureyra walaal waan kugu soo dhaweynaya marka hore barnaamijka murti imaada ka baxay star tv adoo magacaaga wareysinaya ku dhowe walaal magacaygu yaxya axmed wallaahi aad buu u degan joog maasha allah wiyaa okay yaxya su-aal baan kuwedin waxaad ii sheegtaa magacii loo yaqaanay abu hureyra radiallahu canhu abuhureyra asxaabiga cabdilaahi ba malaa loo yaqaana wax isagoo adag ku gala isagoo jilicsanna kaa soo bax ma garan karo wallahi kaan okay su-aal kalan ku weydiin waxaad ii sheegtaa magaciisu saddexan abu hureyra cabdiraxmaan binu saqra dawsi aadaa mudan wala waan kugu soo dhaweynaya walaal marka hore barnaamijka murti imaada ka baxay star t v magacaagii horeysiin waad mahadsantahay magacaygu waa khaalid nimcaan cumar kunool harge galab lamid a maasha allah aad buu degan yahay su-aal baa kuwedin waxaad sheegtaa magaciisa saddexan abu hureyra magaca abu hureyra haddaan isku day su-aasha waa cabdiraxmaan ibnu sakhra duus aad baad maadsanta walaal waan kugu soo dhaweynaa marka hore barnaamijka murti imaada ka baxay star t v adoo magacaaga i horeysiinay mahadsan tahay magacaygu waa mubaarak maxamed aadan way mubaarak waxaan kuwedin adeer su-aal diini waxaad ii sheegtaa saxaabigii weynaaye abu hureyra radiallahu canhu magaciisa saddexan magaciisa saddexan okay su-aal kalan kuwedin adeere hooya maalin wada dhashay laba wiil labada wiil isku daqiiqadba wada dhashay haddana mataana ma aha walaal waan kugu soo dhaweynaa marka hore barnaamijka murti imaada ka baxay star t v adoo marka hore magacaaga igu bilaabay aad mahadsantay walaal magacaygu waa cabdilacawi jaamac oo ku magac dheer maki maki ah walaal magaalada makaan iska yar jeclo anaa iskula baxay waaye maki waxaad ii sheegtaa walaalo hooyaa wada dhashay laba wiil hal maalin xataa isku daqiiqado labada wiil haddana mataana maaha walaal dee horta wiil ka celi hooyaa laba wiil wada dhashay ama laba inaan hadba saad u taqaanid hal maalin xataa isku daqiiqado haddana mataana ma noqonayaan laba wiil bay dhashay maalin saacaday kala horeynayaan kuleeyahi su-aal kale ku weydiinaya waxaad ii sheegtaa magaciisa saddexan saxaabiga weynaaye abu hureyra radiallahu canhu waxaa la dhahaa magaciisa cabdiraxmaan binu sakhar addawsi ugu soo dhaweynaa walaal marka hore barnaamijka murti imaada ka baxay star t v adigoo magacaaga igu bilaabaya magacayga sundus cabdirsaaq aadan waana ku dhawey walaal sundus cabdirsaaq sundusay mar kalean ku soo dhaweynaa xabiibto waxaad ii sheegtaa saxaabigii weynaaye abu hureyra radiallahu canhu magaciisa saddexan cabdiraxmaan sikhra dawsi aad baad maadsantaa walaal waan kugu soo dhaweynaya marka hore barnaamijka adigoo magacaagii horeysiinay magacaaga maxamed saciid caadi shaawi walaal waan kaaga mahadcelinaysa adi kala qayb qaadaysid barnaamijka su-aal baa kuwedin waxaad sheegtaa hooyo hal maalin wada dhashay laba wiil isku daqiiqado haddana mataana ma noqonayaan hooyo ayaa hal wiil wada dhashay hal maalin isku daqiiqado mataana noqon maayaan ma dhici kara sana waxaan odhan lahaa haddaan mataan noqonayn labada midun baa weynaanaya okay su-aal kalan kuwedinaa sheekhna wata inaad garanaysa rajeynaya waxaad ii sheegtaa magaciisa saddexan saxaabigii abu hureyra magaciisa saddexan abu hureyra aad baad maadsantay walaal waan ku salaamaynaa hayo walaal waa
waxaan kugu soo dhaweynayaa walaal markii hore barnaamijka adigoo magacaaga horaysiinaya. Magacaygu waa Naxima Cabdi. Waana ku dhawaa Naxima. Naxima galab wanaagsan ba ku leeyahay? Galab wacan wanaagsan. Balay joogo deganaan. Ku fiican yahay. Su'aal baa ku diinay hadii sheegtaa. Hooyo hal maalin wada dhashay laba wiil. Xataa isku daqiiqado. Haddana labada wiil mataana maaha. Wallahi walaal su'aasha karan waayo anagu. Aad ma tahay? Hay walaal adiga madan. Walaal markii hore kugu soo dhaweynay barnaamijka adigoo magacaaga horaysiinaya. Munir Mustafa Cabdisalaam la leeyahay. Munir. Munir. Ha. Munir ka war maanta jooga bal. Wallahi iska fiican jooga. Isku wacan yahay. Ha. Okay, Munir su'aal baa ku diinay hadii sheegtaa. Hooyo hal maalin wada dhashay laba wiil. Xataa isku daqiiqado. Labada wiil haddana mataana maaha. Mataana maaha. Wallahi garan maayo. Walaal waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka markii hore adiga magacaaga horaysiinaya. Aniga magacaygu waa Xamsuus Tafindiris. Xamsuus hadii sheegtaa in saxaabigu weynaayay Abu Hurayra radiyallahu anhu magaciisa saddexan. Cabdiraxmaan bin Sakhr Ad-Dawsi. Cabdiraxmaan bin Sakhr Ad-Dawsi. Aad baad mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynaa markii hore barnaamijka murtiimaad ee ka baxay Star TV magacaagu bilow. Xuseen Idan mara magacaaga leeyahay. Xuseen hadii sheegtaa in saxaabigu weynaa Abu Hurayra magaciisa saddexan. Ma ka saayaan. Okay, saar kala ku diin xalay shaqta. Hooyo hal maalin wada dhashay laba wiil. Xataa isku daqiiqado. Haddana labada wiil mataana maaha. Way. Xas noqonayaan. Hooyo hal dhashay laba mataana. Hal maalin xataa isku daqiiqado gudahood. Isku daqiiqado gudahood. Mataana maaha. Mataana maaha. Way yar kala dambeeyeen. Daqiiqado wada dhashay ba. Daqiiqado wada dhashay. Mid baa ayeeyo u noqonaysa marka. Ayeeyo. Waa. Yawme wada dhashay xagga ayeeyo u noqonaysa. Way. Dee marka mataanana ma day mataanun baa loo yaqaan waxa mar wada dhasha. Dema noqonay mataanana. Way. Ma ka saayay marka. Aadan ma soo saayay. Way walaal. Walaal kugu soo dhaweynay markii hore barnaamijka murtiimaad ka baxay Star TV oo magacaaga ku bilaabay. Walaal u dhawaay maayo xala Xamse Carab Jaamac. Xamse ka war maanta jooga bal. Wallahi dee waa jooga tikan biilegay. Okay, su'aal baa ku diinay hadii sheegtaa magaciisa saddexan saxaabiga weynaay Abu Hurayra radiyallahu anhu. Walaayi dee aduu Abu Hurayra taas ku deeshay. Oo dee ha ku magacay badan laakiin magacaygu waa Cabdiraxmaan bin Sakhr. Ha. Ha. Dee waa duu magacay badan laakiin saa lagu sheegay dee wax ku dhigtay. Aad baad mahadsan tahay. Walaal aan kugu soo dhaweynaa markii hore barnaamijka murtiimaad ka baxay Star TV adigoo markii hore magacaaga ku bilaabay. Axmed Ismaaciil Duuye. Axmed Ismaaciil oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Yaa walaal. Wallahi tuugu aad buu wanaagsan yahay waad aragtaa magaalada Hargeysa oo nooc weegtahay quruxdeeda. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa insha Allah inuu nabad Ilaahay ino keenay inuu siyaadiyo caafimaad qabnay inoo siyaadiyo inagoo wadan insha Allah de aakhiradeena inoo ku xatimo wax khayr qaba. Amin insha Allah. Salba ku diin hadii shaqta. Magaciisa saddexan saxaabiga weyna Abu Hurayra radiyallahu anhu. Inkastoo aanun deen maxaadli igu celi su'aashana qorani. Magaciisa saddexan Abu Hurayra saxaabiga Abu Hurayra. Abu Hurayra saxaabiga Abu Hurayra. Allahumma salli ala Muhammad. Abu Hurayra. Su'aasha ma garanay. Su'aal kale ku yidhin ku bedelaya. Waxaad sheegtay hooyo hal maalin wada dhashay laba wiil. Xataa isku daqiiqado. Labada wiil haddana mataana ma noqonayaan. Taasina way go'adagtay. Aad ugu go'adagtay. Aad baan. Walaal waan kugu soo dhaweynaa markii hore barnaamijka murtiimaad ka baxay Star TV adoo magacaaga horaysiinaya. Magacaygu waa Sadar Isticmaalin. Waan ku dhawaa. Wakaala waxaad sheegtay in magaciisa saddexan saxaabiga weynaay Abu Hurayra radiyallahu anhu. Magaciisa Cabdiraxmaan bin Sakhr Ad-Dawsi. Sagar. Okay, su'aal kale ku yidhin soo dhawaanay. Su'aal kale ku yidhin hadii sheegtaa. Hooyo hal maalin wada dhashay laba wiil xataa isku daqiiqado. Labada wiil haddana mataana maaha. Ku celi balwaa. An kugu celi su'aash wax kulisa hooyo hal maalin wada dhashay laba wiil xataa daqiiqado gudahood. Labada wiil haddana mataana maaha. Taswiiniga daweynta filima maayta. Ugu soo dhaweynaa markii hore barnaamijka magacaaga nin horaysi. Bila Maxamed Saarax xilli aniga. Bila Maxamed Saarax. Ah. Bilow ka waran maanta jooga magaalada Banyakaagaba. Bila Maxamed ka waran jooga magaalada waa la kala shakisan qof walba afku xidhay oo wax inta in shakisan yahay afka xidhatay wiyi. Laakiin adu wali ma shakinaya. Anu ma shakiyo waxa ma aaminsanay wax inuu jiro ma aaminsanay waxaan ka. Way ilaahay naga dulqaade. Su'aal baa ku idin hadii sheegtaa in saxaabigu weynaay Abu Hurayra radiyallahu anhu magaciisa saddexan. Wallahi naadari ma garanayo. Ma garanaysi. Ma garanayo ha. Way aad baad maasantahay. Ay adam.
walaal markii hore ku soo dhaweeyay barnaamijka murti maada ka baxay Star TV adigoo magacaaga horeysiinay magacaaga waa Nagiib Saciid Diriye Star TV naad oo salaamayaan dhamaan shacabka anuna aad baan ku salaamayna galab wanaagsan oo kulan maalin wanaagsan hadba intee ku tahay su'aal baan ku idin hadii shaqta magaciisa saddexan saxaabiga Abu Hurayra Abu Hurayra Abu Hurayra Saasha Ibrahim Saasha salaam waxaagaas kuma fiicnay okay salaanka ku idin hadii shaqta wax isagoo adag ku gala isagoo jilicsan ka sabaxa wax isagoo adag ku gala muskara ma muska ha wax kala jiramiya dhowr mid baa hadal ma walaal ku soo dhawaan ku leeyahay barnaamijkaaga horeyntii magacaaga ayuu horeysiinay waan ku dhawaa walaal magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Haashim Maxamed Cabdiraxmaan waxaad ii sheegtaa magaciisa saddexan saxaabigii Abu Hurayra Abu Hurayra magaciisa saddexan waxa la oran jiray Cabdullaahi baa la oran jiray may Cabdiraxmaan sorry marka Cabdiraxmaan baan ka xasustaa aniga okay su'aal kale ku idin hadii sheegtaa hooyo hal maalin wada dhashay laba wiil hadda isku daqiiqado labada wiil haddana ma taana maaha isku daqiiqaday dhashay maana ma taana maaha bad marka ma taana ma noqonayaan marka maxay isku noqonayaan bad leed de walaalum bay noqonayaan walaal adduun ma taqay waatay daawadayaal haddana intaas ka soo laabano saddexdi su'aalo toddobaadkan aad nooga barateen deenana usbuuc walba idin saddex su'aalo idin qaadnaan bulshada idin dhexgeyno oo soo wada daawanayseen waxaad iga barateen aalaabo inaan idin ka jawaabo saddex su'aalo ee toddobaadkan idin qaadnay su'aasha ugu horeysa haddaan idin soo qabto daawadayaal waxay ahayd sheeg magaca in saxda loo yaqaanay saxaabigii weynaa Abu Hurayra radiyallahu anhu oo ah Cabdiraxmaan bin Saqir in su'aashina labaad dabcan daawadayaal waxay ahayd sheeg hooyo wada dhashay laba wiil hal maalin xataa daqiiqado gudahood haddana ma taana ma noqonayaan labada wiil waxaanay ma taana ku noqonaynin midba sanad buu dhashay midba ayaantu dhashay ayaanteedu buu dhashay isku bilna way dhasheen isku daqiiqad xataa way dhasheen saas tartid ayaanay ku noqonaynin maxaan ku dhahday daawadayaal ma taano su'aashan u dambaysta wadaal dabcan waxay ahayd sheeg wax isagoo adag ku galay isagoo jilicsan ka soo baxa dad badan baa uga jawaabaya si qadan laakiin jawaabta su'aash waxay ku sax ku tahay xanjada marka la cunayo way adag tahay laakiin marka la tufayo way jilicsan tahay inaad fahanteen baan rajaynayaa daawadayaal waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka barnaamijka waxay gala qayb qaatay oo qayb xaalad ka qaatay la'aantooda aanay suurta gashayn kamarada quruxda badani waa caweeyaan Xamse Axmed Saleeban Xamse Dabaare baahinta iyo xagga farsamada waa engineer Soomaali adin soo saarta alaaba anigu faysa intana barnaamijkan barnaamijka xukunka kulmi doona waxaan idinkaga tagaa sida ayuu nabadgelyo.